بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرك قرأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مرك كوبات آدي آد هل كانوا قوم هذا غنى هذه أرض هاي وفتيجي كم أغناها وشاء دمان شعب الصومالي لان دبدي قدميل شوجبة قوم أوردن غيبها مجتمع أوردن أحساب معارضها ونسياسة وذاقنه بلياشة dad weynaha kala nooc badan ee qoyaha leh ee dhalinyarada leh ee haween leh ee xirmiyi leh ee magaal leh ee beerale leh taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arinta uga socday ee gudaha galeen aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqay. Mahadnaqa wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhirisan yahay oo social media aad uga socday idaacadaha. وحونا قوم مهمسن وشركة جهرية مركز على غير هذا كي لندن على ما كنا يلا بيت طبعاً كي ويدور هذا بدن إسمه نادين لندن أو أها كي جهرية إنها هي سوماليا لغوا ده هذا الشيء أو كسر بحقه أنا ذي الدمس عني ده حق ذلك أها أو جهرية إن برجع دواز كنت ميت دور هذا كايمد لقى سو صاري inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo soo wada hadlay. Hase yeeshee 2012kii laga bilaabo ilaa maanta 2018 sanadood wada hadalladii halkaa iyo niyadsamaantii aan ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwa aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihii. Dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku mormorsoodaan un aynu ku wareegaysano maxay ahayd kalsoonisad iyo walaalnimo iyo lagu wareegaystay fagaaraha halkii laga soo qaaday ladhana caalamka inoogu ogaa lama helin fagaaro laga wada hadlo. Shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shiray iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Mareykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb geliyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax banaan cid ka wakiilihii loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arinta dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiyaha maadaama ay horantahay. Waxaan insha Allah inaanu mahadnaqno dhammaan haddii Soomaali aad tahay ana waa dalka Soomaaliya dhulka hadlaya cid shirka soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arinta 12kii London laga bilaabay intii dambe saacsanay in laga wada hadlo iyo dawladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana u xusuusnaa taariikhda. Shirka wixii laga yiri iyo wixii la wada yiri waa dhageysateen ku celimay saddex iyo shan oo dambeeyay baan ka hadlay. Shirka markii la dooday ee cudurka doodan soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Mareykanka ugu xoog rooraa waxaa la go'aamiyay in la yiraahdo arrinta waa culus tahay. Markii horeysay in la garabsado arrinta waa culus tahay. Hadday culus tahayna oo dad camadsa u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan wadiyay xageen ka bilownaa. waxaan ku dhiiri dee waxaan bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyay horta la fuliyo de markaas la bilaabi doonaa hadaan tii hore la fulin haba yaraatay haba weynaatay hadaan ku hore la fulinay maxaa sidoo kale laga bilaabo.
kadib baa lagu gudoonsaday waxa loo saaray gudoonsiga waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso orday sheego gudida wasiirada ah iyo adna oo wasiir ka qabana ah iyo maxamed biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirkaha kaga qayb galay oo isla la socday oo shirkaha lagula socday iyo wasiirada shanta halka fadhiya maxamed biixi baa shirkaha ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag waxaa hubaada shanta halka fadhiya afartaa wasiiriyaada saddexii cishoo dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horreeyaan tobanka ay soo baxay saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyay inta badan iyadoo la cadhaysay dhiigu karayaa bannaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira nasiibdarradu waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhagsan may ahay ama dareemaya halka xumadu maraysa iyo waxa jira nasiib waraag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba anayo saleebaan waxaa noqday aan noqono war barukaadi adee degdeg mayne innaga haddaan lahay barukaadiha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba nasiib waraag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday anagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumoosa laakiin dowladda jabuutiga guntigada isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago iyo ma waa la kala gar qaadanaya waa inaanu soo saara komitee waxaa la weheliayay dowladaha shirka waday oo qolada maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garanaya waa loo kala gar qaadanaya wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada laysu qabtay markii hore ee arrinta la weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta la siin hadda laysalaamo walaal walaal leena kala tagee haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo midalba waqtigeeda la qabanayo oo amaha lagu heshiyay amaha la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baan laakiin uma baahnin tufood lagu galaayo iyo tu ciid sawir lagu tusaayo iyo tu abata maxay ahayd mudaaharaah iyo midba ma rabo horta shirka nuxurkiisu waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhalisan tiin oy soo taageen inaga meesha joogo wardi annagaa dowladdii dhexa annagaa caalamka la midna idinka lagama ictiraafsana oon kuli ciddii ku doorotay iyo ciddaad u talisa oo ula tag annagu idinama wayne anagu annagaa isaga madax bannaan ta caalamka ka soo joogsana taase oo ay si dhaba ugu yidhahdo qolada waxbixisa maraykanka ugu wareeya annagu soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa haddii deyn laga saamaxana soomaaliya oo dhan soomaaliyadii hore oo dhan isku soo hosiin hadday idaan heshiis ku ahayn socon mayso sidaa u qaybsanaysaa iyo sa odhanaysaa eedigaysisaatii marka waa la iskala soo gudbay doorsay de ictiraafaho inagaas u ictiraafsana dowlad baan waxaan kolkaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aan u baahnan in halka fadhiyaan horsa yar seexdaan ilaa saacada hore maanta halkaa markaa ka gudbo dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabna somalilandan mid baa laga rabna qoladaynu sahayna waxba kama rabna xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsannahay waynu kala fognahay caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadaynaynu caalamka gaarsiinaynaa waayo caalamka dadkii isqabto wuu kala saaraa ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad marka caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan uga sheegaya idinkaa soomaaliya heshiiya ma soconayso wada haddana ma soconayso waayo beesha caalamka oo maraykanka ugu tuwaya waxaan ugu sheegaynaa laba dowladood istogay baan hano iftiyaaraya dowladdii waxaa naga gudbi 1990-kii laba dowlad baanu kala dhisanay laba sistem baanu kala qaadnay waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeya siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeya siiseen oo barsoolkii naga dhexeeya siiseen qoladaa soomaaliya dee markaa annaga ciddaa nagaga tagin annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalla ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeya dhex noqoto oo ruu ahayn horena taasaan u dhe haddana taasaan u tagin waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato marka adiga waxaa kugu xidhan
أدونك عالم بحنا يا عالم أرانا أنا كمسؤول أنت هم مقدسو حكومة هذو حكومة الله أيام بكم مسؤولين لكن سؤال عالم كل كسوة إنسان وحكم منطقة سؤال الله متبان له قرن بينهما صد سنة أيام سؤال قرن من الناس إن الدولة بسنة صد سنة كهريان ضيال بين كتير حبابه أو دوليسه أو دواتره أو أفله أو حرقله أو مرن له إلى ما أنت مسؤول دري هبيك لا يسود دري هذا العدل الداري إنه يتصن أو أنه نربي وحربه ولقاته ولماذا يشتم في صوره دونه وحياه الله هيد مركو هذا العدل هبيك بلدي آخرين مظاهرات كذا عي يجا جلوه ذا كتاعنا أو صدح يتصن كلها وعمل صدح كل ما تي صدح بقول الله حري oo dadkii martida ugu yimid 400 wafti aha ay ka yaabeen dabkeedu maanta galla ila maanta aan taagana marka wax la rabo halkeen ku dhabixay Soomaaliye Soomaaliga waxa laga raba si ay u gaadno guusha oo nimanka inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahay ee aynu wada lahayn ee aynu wada dhisanay ee aynu maanta wada leenahay ee wixii dhixdana aan ka saxayno waxaynu u baahanahay dhowr qodob baa laga rabo ka hore waa nabadgelyo walaalayaal caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno hadaynu maalin walba barkad iyo ijaar isku leeyno oo maalin walba gurmad reerad ku jirro ee doorna doonayna ma doonayna dii taa waa inaynu bedelna 1980 ingiriiska wuxuu yiri hadaad nabadaysan dayalada culayda xoolaha reerad joojisan gobolnimada waa tsinay tiibana la furay maantana waxaad moodaa in qori la qararayo iyo wax yaro barnaamijna maalin walba miidiyaha laga sii deynayo dadka u dhimanaya yaa dad suqanaya wax siinayadii dad xabad soo sayay wax ayaa la hadlay taa waxaan leenahay hadaan u ceeliyato inuu adduunki la soo hadalay walaalaya horta nabad aynu ku wada noolaan halkeen aqli aan ku deyn oo hal la daayo qabaal hablay tiisa qabaal hadla ciidan soo urushato wax ka weyn baynu doonayna dhibaatooyinka ka baxay doonina biyo ina heshaan baa doonaysa iskuul ina heshaan baa doonaysa caafimaad ina heshaan baa doonaysa inay wax ma hayno ku helmayna inuu wasiir inuu qori maalo uu barso leeyna dad walaal kun tobar ka rasheeyo Soomaaliland nabad baa laga rabaa bar iyo galbeed walaal wax laga rabaa Soomaaliland gudaheed inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad ku shaqeysato oo aad dad fishale aragti dheer leh ubad kooda dowlad baa u dhisaaya dadka walaal kula macaamilaya la maal gashan karo loo iman karo wax lagu aamiri karo oo la shaqeysan karo socon mayso qofka ima dalkan muxuu doonayaa war waxa la waxay wadaan mashruuc waxa la baan lahaa xafadeedii baa la geeyay aqal hor bilaabsa caalamku saa kuma shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara meel looga soo hoyda waxay caalamka dhex maran la kala saari karo oo ay ku aamini karaan wuxuu markaas ay lagu maal gelinaya oo cid loo ku imanaysa oo ku soconaysa sadex waxa laga rabaa inay Soomaaliland dhabar adeeg u soo muujiyeen iyo dhibaatooyin u soo muujiyeen iyo baabey ay u soo mareen ay ka muuqato inay fiisha ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda ku socon mayso in inankii hela bahalka yara telefoonka intu meel istaagay yiraahdo waa kan iyo kii kale oo aan waxba rahay inankan waana inoo la dhageysto waxa la soo maray waxaanu u sheegnaa ku dhicin boosha anagu aanu soo maray tii aabaha ay adeerka ku dhiceen ku baabadaa ku dhicin ka tasho waxa doonaysa laakiin caadifada telefoon ma qaadanaya oo waxa doonaa waraya wargee adduunka la hortay kala baa mas'uuliyadda kulba cid baa siyaasad hoggaamisa ee imika siyaasadda haya ee golayaale ee xisbiyaale waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas'uuliyad oo ninkala waxaan ahay golaha ama xisbiyaale ama siyaasiyaale markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas'uula oo ka fikiraya Soomaaliland dadka xagadeysa la dagaysan maayo xisbiyaale anagu reerada la dagaysan maayo gudoomiye xaafadda soo wareegaysanaya meelina gaarsiin mise taas inaynu si caalami u fikirno inuu baahanahay oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna garanayn aanu ka naxeyn waxba heli may sidoo
meesha wasiir kuma lihi waxba heli maysado baarlamaanka xisb kuma lihi waxba heli maysado xisbigaasi waa reeba de walaalayaan hadii dadka hoggaamiyay dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado ku daba galo ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah de war dadkeena dalka hoggaamiyay u ciidana maqli mayso inagu dadka meel geeyno ma aha ahmed iyo qalan aan waxna qalan bidiyaha aan qarsano aynu midowno dalka aan dhisno habeenkiina in la kala fuqfuqo ama ninka xafiiska marka loo tagayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso meel ku gaarmayn caalam baynu u tageynaa af soomaalaad baynu ku hadlaynaa waxaasaanu haybaan u leenahay waanu faanaynaa waanu ka wanaagsannahay gob baanu nahdo seen aanaho waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray ka weliba saa yeela dee walaal haddii kale waa jugtu weyn waxaad geyso falka dambe ee ku jira ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka waa madax dhaqameedkii dalka waa doorasho waa niman kale u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhaxlaa meedkiisa ixtiraamkaasu dhaqankee loo yuudisi waa mansab aan laga dhacay oo weliba lagu karaamaya aaqalka odayga suldaanka balka warka suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reeban wallaahi bilaahi tan cibritiin la yaal dee war suldaanadood saamahaya dhaqan waanu ixtiraamayna annagoo siyaasiyiina waa ka dambeyna koofeedii baa noo sidaa sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samaya dee suldaan markaa ma tihi waad ka baxday xayndaabkii waxaan ku soo gabagabeynaya culimmadu hayma ducayso culimmadu iyagaa dee inoo haya kitaabkii ilaahay iyo midkii waxaanu ka doonaa culimmadu inay ducada iyo dikriga ilaahay badiyaan dadkana ay wanaag ku hanuuyaan iyaguna aanay firqafirqa noo yeelan marka nu intaa isu geynaaba inu waxaynu doonan helaynaa dadkana inaa garabsanaya ninka soomaaliyaad nu hadlaya nin noqonaya wax toosa ku hadli karaya qodobkaa waxaanu dhaafayaa waxaa jira nin muwaadina oo reer soomaaliland ah oo 7 sano jumud ku xidhaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukumadeedkiisii helin waan kula hadlay dowladda jabuuti feerkiisii dib baa loo furayaa insha allahu si natiijoosa ku gaaray mar labaad waxaan umahadaqayaa ciddii shirkaa fagaarahan noo qabatay ciddii warka iga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warka naga qaaday iyo hadalkeenii jaanis u horreeyey mar labaad waxaan umahadaqayaa dowladdiina marti gelisee jabuuti iyo shacabigeed dadkeeda waa u ducaynaynaa ilaahay inuu barakeeyo waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbiya mucaaradka ah oo intii aanu tegaynay shir walala tagaba iyago xagga dambe lugta jiid ka ahayd maanta inay labadaba hambaliya iyo codba ku taageereen xisbiyada urdoyaasha loo maamulay oo waa umadaysana qadiyada waxaynu kalama rooreyno taladuna waa inoo taallaa sidaasaynu ku haynaa barkana quusataanna dhegtana soo qabta waa idinku war fadhinaa waa isku qancinayna dadkuna waxay aad uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadaloodaa xunay aynu iska waana inagu aanu ku noqono oday sareebaan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhowr 8 sano jir soo jeeday oo intaa dhigtinaayay oo daalaynin oo ragay taageen tahaylana aad iyo aad maxamedsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa salaamantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.